qorshe qayb ka ah barnaamij ballaaran oo laga fulinayo dalalka xidid fara badan baan leenahay asaanti waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horeysa wasiirkan waxaan ku dhahdaayay biyaha in maxaan ku dhahdaayay biyaha xadka Itoobiya iyo Soomaaliland aan leenahay in ayn aad iyo aad ugu badino madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar iyo wafdi uu hoggaaminayo ay ku weheliyaan wasiirro ka socda dowladaha ku midoobay urur goboleedka IGAD sida Djibouti, Itoobiya, Kenya iyo South Sudan ayaa maanta soo gaaray magaalada xuduudeeda Wajale ee u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya waxana xuduudka Wajale ku qaabilay wafdi ka socda Soomaaliland oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland iyo maamulka degmada Wajale ee dhinaca Soomaaliland ujeedada socdaalka ay ku yimaadeen magaalada Wajale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ahaa kulan ay ku wada yeelanayaan wafdiga ka socda Soomaaliland magaalada Wajale dhinaca Itoobiya waxana kulankaasi faahfaahin ka bixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hoggaaminayay wafdiga Soomaaliland sidoo kale waxa halkaas ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay wadamada geeska Afrika iyo kuwa ku midoobay urur goboleedka IGAD waxaanahay haddii aan nahay dawladda Soomaaliland oo ay halkan ka socdaan wasiirro fara badan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa inaanu maanta halkan ku kulanno wasiirro dawladaha IGAD ka socda oo u socda mashruuc laga fulinayo magaalada Wajale iyo xuduudda Itoobiya waxaanu arkaynaa in aan arrin horumar aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xidid fara badan baan leenahay asaanti waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horeysa wasiirkan maxaan ku dhahdaayay biyaha in maxaan ku dhahdaayay biyaha xadka Itoobiya iyo Soomaaliland aan leenahay in ayn aad iyo aad ugu badino annaku dhul badan baan biyaha ku leenahay deegaag laga qodo idinkana waxaan idinka codsanaynaa in arrinta xadadka ku ballaadhisaan waxaan kaloo soo jeedinaynaa dowladaha IGAD ee maanta halkan maraya inay iyaguna halkan ka qaadaan fariin aan naga sidaan oo la odhanayo Soomaaliland waxaan u baahanahay inaynu ballaadhino isu socodka iskaashiga wada shaqaynta xagga nabadgelyada xagga dhaqaalaha iyo xagga maxaan ku dhahdaayay aynu iska kaashanno resourceska aynu leenahay inaynu iska kaashanno dowladda Itoobiya waxaan ka wada shaqaynaa oo xadka ugu horeeya aan kilalkan la leenahay nabadgelyada isu socodka dhaqaalaha wada shaqaynta maxaan ku dhahdaayay xadka danuurta xadka iska gudubta oo iska ilaawa aanu ka wada shaqaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waan soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliland waa dowlad mabaadideeda aasaasiga ah ee siyaasiga ah ay maxaan ku dhahdaayay ka mid tahay inay ilaaliso nabadgelyada. Today, Togo Chale, from Ethiopia, from Uganda, from South Sudan, from Djibouti, the last one day we have been in Jigjiga to discuss on issue of water utilization. That we say GAFA. GAFA is groundwater access facility, which is meant for borderland people, how we can make their life better. So when we are here, the intention is to see what Togo Chale looks like, because as the Federal Ministry of Water and Energy, we are building water. Qorshe qayb ka ah barnaamij ballaaran oo laga fulinayo dalalka qaybta ka ah IGAD oo ah dhanka biyaha ta mashruuca ka faa'iideysiga biyaha dhulka hoostiisa oo ah hindise cusub oo ay hoggaaminayso IGAD waxa wax weyn ka tari doonaa iskaashiga dhanka biyaha ee ka dhexeeya dalalka geeska Afrika ka jira dhammaan sidaad ogtihiin iskaashiga biyuhu isagoo si caadiya waxa adduunka caanka uu yahay oo kan hadda aan ka hadlina biyaha hoostiisa dhulka hoostiisa haddana magaalada Togo Chale waxay helaysaa dhowaan biyo aad filaya 3 bilood gudahood inay magaaladu ka cabi doonto oo heer deegaan iyo heer federaal dalka Itoobiya ahaan laga hirgelinayo biyahaasi waa biyo ay ka faa'iideysanayaan dhammaan dadka ku nool Togo Chale dhinaca doonaha joogaan marka barnaamijkan hadda laga hadlayo ground dhulka ka faa'iideysiga biyaha dhul hoostiisu waxaa la rabaa
إنه سيحه تيو أريتا أو بيها سيعني نقام بيو بشوين كان سكوميت كا نوال بيتشوغا أي سكوميت وفايزيست سكرية نوح إبراهيم تلافيشن كا سي بيه مقالة دووش عالي إيه قبل كاقبلي ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121